yaalo kusoo dhawaada calaamsiyada iyo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe jarka beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne farmaajo afka furtay isla markaasina faaq culus ka soo jeediyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus, isla markaasina xanibaad culus soo rogay. Sidoo kale khilaaf hareeyey madasha xisbiyada qaran iyo cabdiqaadir cusub leh oo ka baxay xisbiga madasha qaran, isla markaasina xisbiga ilays oo wata asigana dib u laabtay. Qodobada ayaa maqlaysaan daawada fadlanala joog. Haddii aan ku horeeyo, xildhibaan cabdiqaadir cusub leh oo hogaaminaya xisbiga ilays ayaa isaga baxay xisbiga madasha qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed oo ka dhisan magaalada Muqdisho, isla markaasina uu asigana horkacayay xisbigiisa. Sida aan xog ku helnay, arrintani ayaa salka ku haysa khilaaf kasoo kala dhex galay hoggaanka sare ee madasha oo isku fahmi waayeen sida loo wajahayo doorashooyinka soo socota iyo cidda tartamayso, isla markaasina halkaasi khilaaf xooggan oo ka dhashay. Xildhibaan cabdiqaadir cusubli ayaa maalmihii u dambeeyey laga dhex arkin kulamada madasha, wuxuuna ka baaqsaday shirkii madasha xisbiyada qaran ee ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Xisbiyada madasha qaran oo aada u fara badnaay, si kastaba ha ahaatee, cabdiqaadir cusubli ayaana halkaasi ka qayb galin. Warar kale oo aan la hubin ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf kale oo u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif, kaas oo laga yaabo inuu sii kala fogeeyo aragtida loo aasaasay xisbiga. Laakiin qodobadaasi warkaasi aada looma hubo, inkastoo la leeyahay aada ayay isugu fiican yihiin. Madasha xisbiyada qaran ayaa loo aasaasay sidii mowqif adag loogu istaagi lahaa falalka ka dhanka ah mucaaradka oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, cabdiqaadir cusubli oo awalba lug ku taagnay oo watay xisbi la yidhaahda ilays ah oo ka tirsanaa xisbiga madasha qaran ayaa iminka isaga baxay. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi waxaa kusoo haraya xisbiyada kale oo ay ka mid yihiin Sheikh Shariif, Sheikh Axmed, Xasan Sheikh Maxamuud, walow arrintaasi ay iminka ku midaysan yihiin oo wararka qaar ay sheegayaan inuu iminka khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Si kastaba ha ahaatee, taasi lama hubo. Haddii ay soo baxdeen khilaafna uu ka jiro xisbiyada kale, dib ayaad ka daawan doontaan calaamsiyada media. Fadlan nala joog oo subscribe. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo oo fariin culus soo diray. Haddaba ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto, isla markaasina xaalad culus kusoo rogay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay ka hadlay cudurka coronaviruska oo maanta markii ugu horeysay la shaaciyey in qof qabo cudurkaasi dalka laga helay. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan caabuqa coronaviruska, wuxuuna tilmaamay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka ee dalka, ayuu yiri. Madaxweynaha ayaa xusay in dalalka dariska ah leh Soomaaliya iyo Kenya, Ethiopia ay ka mid yihiin dalal badan oo caalamka ah kuwaas oo ku faafay cudurka, sida soo bandhigay diiwaangelin uu sheegay in ay sameysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa xaqiijinay, ayuu yiri, gudaha dalkeena hal qof oo bukaan ah xanuunka, waxaa khatartiisu gaarsiisan tahay meel aada u sarreysa oo wax uu si degdeg ah ugu faafay dalal badan oo ay ka mid yihiin, uu yiri, dalalka dariskeena ah Ethiopia iyo Soomaaliya, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansanaadaan talooyinka caafimaadka ee awaamiirta ay bixinayso wasaaradda caafimaadka, isla markaasina ay yareyso isku socodka safarada kulamada laga maarmi karo iyo wixii la mid ah, si loo yareeyo faa'iidada caabuqa COVID-19, ayuu yiri. Bulshada waxaa laf dhabar u ah, ayuu yiri, dadaalka ay dowladdu kaga hortageyso cudurka, sidaasi daraaddeed waxaa in ay u istaagaan, ayuu yiri, wacyigelinta, una hoggaansanaadaan fariimaha caafimaadka iyo qorshaha dowladda ay kaga hortageyso in dalkeena uu ku faafo caabuqa coronaviruska, ayuu yiri. Ama hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumaddiisa in ay dardar geliso tallaabooyinka iyo qorshaha looga hortagayo cudurkani si uusan dalka ugu faafin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale aad u xakameyneysa in dalka dibaddiisa aan dib loogu bixin, isla markaasina gudaha oo keliya lagu safri karo, taasina ay tahay in lagu xakameeyo. Sidoo kale, shalay eed markii jaadka la joojiyey gebi ahaantiisba, isla markaasina aan dalka soo geli karin wax diyaarad jaad ah oo ka yimaada Ethiopia iyo dalkaasi Kenya.
dhinaca kale turkish airline oo joojisa duulimaadkii tooska ahaa ee soomaaliya shirkadda diyaaradaha turkish airline ayaa waxay qaaday tallaabo oo ay si ku meel gaar ah ugu joojinayso duulimaadyadii magaalada muqdisho oo ka gadaal markii la xaqiijiyey in hal qof laga helay caabuqa koronaga tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii ay kasoo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya oo shalay lagu sheegay in soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamka ahaa ee dalka imaan jiray sida lagula dagaalamo faafinta cudurkani xanibaadda ay soo rogtay xukuumadda muqdisho oo 15 qaadan doonto ayaa lagu wadaa inay dhaqangasho habeenka arbacada ah oo taariikhduna ay tahay taariikhu beegan tahay 18-ka bishani safaaradda turkiga ee magaalada muqdisho ayaa war qoraale ay xalay soo saartay ku sheegtay in duulimaadkii turkiga airline muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 maalmood ah oo ay bilaaban doonto kadib markii ay saaka duulimaadkii ugu dambeeyey ee uga baxday magaalada muqdisho iyadoona rakaabka geyn doonto magaalada istanbul xanibaadda lagu soo rogay diyaaradani ayaa qeyb ka ah ka hortagga faafinta covid-19 dowladda soomaaliyana waxay sheegtay in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa oo ay ku jiraan duulimaadyada bani aadanimada laga bilaabo maalinta arbacada ah ee 18-ka maarso ayaa lagu yiri warka kasoo baxay safaaradda wararka ayaa lagu yiri u turki airlines waxay hakinaysaa duulimaadyadeeda muqdisho 15-ka cisho ee ina soo aadan duulimaadka ugu dambeeyana ee lasoo qorsheeyey waxaa lagu tagayaa istanbul subaxnimada maarso ee 2017 oo maanta ah turkish airlines ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay oo caalami ah oo uu hoggaansanto awaamiirta ay dowladda soomaaliya ku xanibtay dhammaanba duulimaadyadii dibadda ka imaan jiray ee dalkayna soomaaliya imaan jiray caabuqa covid-19 oo si xawli ah ugu faafaya dalalka dunida ayaa walaac xukan ku dhaliyay madaxda caalamka kuwa uu qaarkood soo saaray amaro lagu joojinayo duulimaadyadii caalamka ahaa isla markaasina isku socodkii adduunka uu noqday mid haatan khalkhalgala dhinaca kale isla madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre oo lagu cadaadinayo inay la fariistaan axmed madoobe iyo madaxweyne dani beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku saaraysa ama ku haysa madaxda dowladda federaalka soomaaliya inay la hadlaan maamul goboleedyada dalka si loo dhammeeyo khilaafaadka ka jira isla markaasina xilli gabagaba ay tahay dowladda federaalka soomaaliya qoraal ay si wada jir ah wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya ay ugu direen finland soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka looga codsaday inay dejiyaan wada hadal ay la galaan maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland si xal loogu gaaro si fahamla'aanta ka jirta wanaagna lagu raadiyo dowladnimada abuureyna xasilooni darro siyaasadeed isla markaasina khilaafkani oo dhibaato xooggan ku hayo hanaan socodka ummadda soomaaliyeed ayaa lagu yidhi sidoo kale beesha caalamka ayaa ku baaqday inay muhiim tahay sidii ay isku fahmi lahaayeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka taas oo saldhig u ah in la gaaro halka la hiigsanayo oo ah doorashada qof iyo cod ahe 2020 dhici doonto khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka jubbaland ayaa sii fogaanaya waxayna dowladda federaalka ciidamo ku daabulaysaa gobolka gedo halkaas oo laga weerarayo maamulka jubbaland oo uu hogaamiyay axmed madoobe saaki ayaa la sheegaya warar kale uu sheegaya in halkaasi ciidamo loo dirayo ama loo dirayo isla markaasi dhag jalaq u siinin beesha caalamka dowladda federaalka soomaaliya xilli beesha caalamka ay war soo saarayaan ay dhahayaan waa inaad ka fogaataan wixii dadka soomaaliyeed kala geynaya isla markaasina wadahadala u fadhiisataan maanta ayaa ciidan badan oo aada u fara badan la geeyay gobolka gedo isla markaasina halkaasi ciidamadii hore u joogay ay ku biiriyeen si kastaba ahaatee beesha caalamka ayaa iminka dowladda federaalka soomaaliya xoog ku saartay ama cadaadis ku saartay in ayagu ay madaxda yihiin isla markaasina ay sheegaan inay baaqa u diraan ama ay dhahaan aan wada fadhiisana aan wada hadalnay kaalaya laakiinse haddii laysii fiirsado taasi wax xal ah keeni mayso madaxweyne farmaajo ayaa arrintaasi laga doonayaa inuu nabadeeyo ama ka odayeeyo isla markaasina uu dalbado madaxweyne farmaajo ayaa si cad loo ogeyn inuusan madaxweyne axmed madoobe uusan dalban doonin hase ahaatee laakiin dani ayaa laga yaabaa inuu fariin toosa u diro ama uu yidhaahdo aniga ayaan ku imaanaya aan wada fadhiisano si kastaba ahaatee beesha caalamka ayaa xoog iyo cadaadis xooggan saartay sidii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay ku wada fadhiisan lahaayeen jubbaland iyo puntland.